oo isas muddo ku siman 14 maalmood u soo lugaynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho isla markaana ka soo ruqansaday gobolada Bay iyo Bakool ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho oo duleedkeeda isla markaana waxa ay ku codsadeen bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadkaasi dhiban sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Xasan Anteera qoysaskan ayaa u badnaa haween iyo caruur isla markaana ka soo barakacay deegaanno kala duwan oo dhaca gobolada Koonfureed ee dalka ayaa soo gaaray kaamka Abaay iyo Bakool ee duleedka magaalada Muqdisho qoysaskaasi qaar ka mid ah ayaa sheegay in muddo 14 maalmood ah ay ka soo lugaynayeen halkii ay deegaanaha u deganayeen ilaa ay halkan ay soo gaareen ee duleedka magaalada Muqdisho isla markaana aysan wax baabuur ah soo raacin qaar ka mid ah qoysaskaasi ayaa warbaahinta waxa uu sheegeen in muddadii ay ku soo jireen wadada ay la soo kulmeen dhibaatooyin ay ka mid ahayd haraad iyo gaajo dhibaatooyin sheenti baahi lahayd lama beri baawr hasaarnayn hoole lahayn boqolii konton neef hoole lahayn hoolagii dhammaadeen dadkun gaajo dhammaayo hoyta uu ku lamanka etaab garasa aamayan geek inta walaalaha dadkun deegaanka una ka degni lankuma daa barisniin kari aaniya aangni baahi lahayd uni uleedan aangayo e inta ka goohoyn guri nahay hore lahayn hore dhamaadeen diinsoor kaage diinsoor dhinas koofar ah baahin nahay guri nahay diinsoor qoyni toog bal kum ya farmaan ha hallo waayane dam maan ha baawr ha qoyni guri nahay karas aamane wadanka ino ku tabni shuun biyada qadere dawda ambaahan raashin ka ambaahan ila haaskay la caruur yahay haaskay kula socda ha xoolo leey aqdeemi xoolo waa naga beeyaan beerleey xoolo waa naga beeyaan war biin oo ma galin waraha beer waxa ay wabiin waa naga guri wabiga lagu noolaan jiray waa naga guri leey kum tara beer lagu noolaa beerahi afar sano abaar ay ka leey kum tara dad xoolahi oo la gadanay ama lagu noolaayna waa naga dhamaaday markay nafaala la soo baxay dadaa baawr ma soo saaray xoolan wax naga dambeeyay mala beerna abaar waay imaanay dhoway oo kumala dheer dadmida ku tuwaaray oo ku soo lugaynay daaarax oo ku tuwaaray baawr la soo saaray wixii ogaan haast wixii jidka ku soo dhalay wixii jiran iyo wixii kale daaw la'aan cunto la'aan beerihii abaar rafaad xoolihii kii eri qabi kii dameer qabi kii loo qabi saasaa ku taagannahay hadda waxaa u soo barka ani walaalahayna intii oo hadda dhibka qalbi ilaaha nin qaame muuse xagee ka timid dacaara gobolkee shabeelaha hoos aye maxaa u soo barkacday markaa dhibaataa daawo aye raashin aye jeelaan nuur cabdi oo ku magac dheer digriyo jeelaan xagee ka timid awl waxaan ka imid oo degaankayga ahaayee meel warar mala la dhahay aqabdheerow meeshaas deegaankayga ahay sagaal sano abaar ba'an ayaa na gashay oo jahwareer ah oo meel meel ah ooga wax ka da'ay meel saas u guur hoolo yaran wadna eri iyo lo' ah sidii ay ku dhammaadeen abaarahaas wax ka badbaaday ma jiraan kabacdi waa ay waxaan u raadsaday xagga webiga meel alla fuuta ula dhahay dacaraha ka koreysa ayaan galay haddana meeshan laba sano ayaan deganaaday webigiina la waayey xoolihii dhammaayey intii meesha xoolo qabtay oo aan ku dirs la naqdaba waa ay ka baaba'een sidoo kale qoysaskaasi waxaa ka warbixiyay gudoomiyaha kaamka Abaay iyo Bakool dhuux Cali Shire oo ah kaamka gudoomiyaha kaamka Abaay iyo Bakool oo dadka masaakiinta ku soo barakaceen oo hantidii iyo xoolihii dhaafeen oo aada macluushii dhibaatada iyo cudurka uga dilaaci rabo maanta waxaa yimid 50 qof shalay waxaa yimid 70 qof oo waxaa hore u deganaa 224 qof
anigoo ah kaamka gudoomiyaha kaamka baye bakool gudoomiyaha kaamka baye bakool anigoo ah waxaan codsanayaa hay'adaha madaxweynaha Soomaaliya farmaajo gudoomiyaha baarlamaanka Wajawari kaas waxaan ka codsanayaa inay shacabkooda Soomaaliyeed oo masiibada ku dhacday ka soo gaaraan si emergency ah codsi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inay ka soo gargaaraan dadka masiibada ku dhacay si kastaba ha ahaatee tan iyo markii abaaraha ay ka dilaaceen deegaanada iyo gobolada dalka ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen qoysas aad u fara badan oo isugu jira dad xoolo dhaqata ah iyo kuwa beeraley ah halkii dadka xoolo dhaqatada ay xoolahoodii abaartaasi ay baabi'isay kuwa beeraleydana ay saameysay abaartaasi baaxad leh dowladda magaalada Muqdisho ay soo gaariyeen maalmihii u dambeeyay qoysas aad u fara badan oo ka soo barakacay deegaanada Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena Soom News magaalada Muqdisho